النور ألبسنا حسنا وتجانا والأنس والشحنا نورا وتبيانا في أرضنا بزغت شمس بها شغل الفاضل فإلى ذلك الوحي لا لحي وحنا هاي قبرير أني قو أه أو إلهي أولاد يقول لك إيش كلوك أه ما يزعل أني قلنا عنك على هاي نا أن إفاي سني أيان كشو تجي في أفريكا أو وحنا بيدخل بها قال هان يوروب مركي أنا هالكاس إمد وحنا قعنت أقول لي هبار قبة إن إيه هو ساسي وحول بوانا نقول ربنا يسمي ونبي نوح قصي درا إيه لا لحي waxa uu ninkaasi nagay jiray dhaqtarka waxa uu noo ahaa tarjumaan wax walba oo aad u baahanana waa uu nisay jiray xilli walba oo aad u baahanana wax nagay jirnay caawinaadiisa laakiin waxa uu wada khiyaano aakhirkiina waxa uu u sheegay dambi oo waa dambaabay oo waxa sabay ay leedahay gogoldaan markii dambe oo aan soo baraarugay oo aan u sheegay in nin tabay waxaana ay khalad ahaayeen wuxuu ugu yiri nin raamaqan ee afka jira waxba kuma taraya iska fur ninkuna waxa uu ahaa nin wanaagsan markii aan ka cabsaday inuu furana wuxuu ugu yiri aan ku fura ilmahayga ii soo deersa aniguna waa ka diiday ayay leedahay sheekhuna faadil arrintii way sii xumaatay qoyskii anigu aan ka dhashay ayaa ogaaday ninkiina waxaa loo sheegay in reerkiisa uu nin kale maamusho ninkanina waxa uu ahaa nin khayr beele ah oo gabar walba oo qurbaha ku dhisay dhaleeliyah kadibna meel cidlaa soo fadhiisiya markii uu darbi ku rido aba uu reerkeeda ka saaro dhibaato weyn ayaa ahaysata oo ninkii xataa hadda aan horey u qabay caafimaadkiisu ma wanaagsana ayay leedahay sheekhul alfaadil ilmihiina way koreen oo waxay u baahan yihiin aabo aniguna waxaan u baahanahay nin ninkii horena ma hayo kii dambena meel cidlaa ayuu iiga dhaqaaqay ayay leedahay sheekhul alfaadil iila soo ducay hadda waxaan la imid ayay leedahay toobad keen arrintayduna way cakiran tahay maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay sheekhuna alfaadil falyatafadal mashkuuran wamaa joola alxamdu lilah wassalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam horta su-aashan oo kale waxay aada ugu wanaagsan tahay gabadhan oo kale inay dad culumo ah oo meesha ay joogta jooga inay hor fadhiisato iyadoo babligan hadda intaas yacni kun iyo ka badan qof ay ku jiraan iyadoon hawada loo soo marinin maxaa yeelay su-aalahan oo kale waa su-aalo khatara weeye. Waxaan markaa aan kugula talin lahaa sida aad sheegtay, haddii ay tahay horta waad khaldantay ninka hadda aad adigu habaar qabaha ku tilmaantayna, asagu hadduu habaar qaba yahay adigu ma aada sheegin waxaad qabto, miyaad ducaysan tahay? Ineenay adigaa ninku qabay ood og tahay inuu ninku qabay ayaad ninkan isu dhiibtay, inuu ku xoogayna ma aada sheegin. Haddaad madax bannaanaan lahayd oo ninkani maxaa la yidhahdaa qaab guur kugu soo geli lahaa oo shaytaan halkaa wax idiin qurxin lahaa, waaba la dhihi lahaaba shaytaan baa u qurxiyey. Laakiin nin baa ku qabay, caruur baad u dhashay, inaad islaan la qabo oo naag la qabo oo caruur le inaad tahay adiga ogaa, marka ma asagaa inkaar qaba amise adaa inkaar qaba? Horta waxa weeye marka koowaad Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobad keen. Markii u horreyseed aragtay inaad dhib ku socoto, inaad ka istaagto oo aad arrintaa ka tanazusho, oo boqolaal tarjumaan baa jira e oo dumar baa wax kuu tarjumi kara e oo niman kaloo akhlaaq laha kuu tarjumi kara e in ayd kuwa kala dooratana xaq baad u lahayd. Si kastaba ha noqote e ninkii markii uu ku yidhi carruurtayda ii soo dir, waxay ahayd inaad u dirto. Hadda waa kan shalayna waa tala xumayd, maantana waad orod daran tahay ninkii Soomaaliyeed oo yidhi oo kale wey. Hadduu ku yidhi haddaad ani iga tala baxday carruurtayda ii soo dir, horta inaad u dirtaba ahayd. Saacadda aad ku soo gaadhay inaad dhahdo ninna ma hayo kanna ma hayo, carruurtina waa igu waaweynaadeen. Ilaahay usoo noqo subxaana wa tacaala, attaa'ibu kaman laa danba lah, qofka ilaahay u soo noqda ilaahay waa ka toobad aqbala subxaana. Godadkii hore ee lagaa qaniinayna mar labaad yaan lagaa qaniinin baan ku dhihi lahaa. Haddaad tala iga doonayso carruurta aabahood u gee,
soo waddankii ma jiro ha u gee carruurta aabbahood ha kuu koriyo waddan islaam ha kuu koriyo adiguna aad ka raysatid dhibkooda ilmo kugu soo koraya walbahaarkooda aad ka raysatid ilmaha horta aabbahood u gooy baan ku dhihi lahaa adiguna tawbad saadiqa haddaad la timid allah subxaanahu wa tacaala baa tawbadda aqbale eh waxaan ku dhihi lahaa zawjkaagii hore sasabo inuu kufuray baan u fahmay soo ma aha waa saan u fahmay ma furin shuqlan faadil weli kaba sii daran ba taasi hadduusan furinna kaba sii daran waa arrin aad iyo aad u dhib badan waxaan u fahmay inuu furay hase yeeshee hadduusan furin laakiin aad toobad saadiqa aad la timid saddex caado markay kuu dhammaato ninkaagu khayaar buu leeyahay inuu ku haysto iyo inuu ku fure eh intaad u tagto oo sasaba waxaad dhadaa waa kan oo taa'ib baan ahaye oo ilaahay baan u soo noqday subxaanahu jalla wacala waxaa weeye reerkaydii iyo carruurtaydii baan doonayaaye xalkeen ku dheh hadduu saa kugu qaatana arag haddii kale uu kugu qaadan kari waayena haddee carruurtiisa ha kugu tarbiyayo meel wanaagsani carruurta u gee ayaan ku dhihi lahaa ilaahayna waxaan kaaga baryo adiga iyo aniga iyo inta muslimiinta aba kulligeen waan dembaabnaaye ilaahay inuu noo fududeeyo oo dembiga iyaga dhaafo subxaanahu wa tacaala raggana waxaan leeyahay war gabdhaha muslimaadka ah ilaahay ooga baqa oo gabdhaha muslimaadka ah ha ku ciyaarina oo jirkooda ha ku ciyaarina oo waa gabdhihiinnii oo waa walaalihiin oo waa hooyooyinkiin oo waa habaryarihiin oo waa eedooyinkiin oo meelay kaaga baxsanayaan ma leh gabdhaha muslimaadka ha oga faa'idaysanina luqad baan aqaanaa iyo waan ku caawinhayaa iyo ilaahay ha looga baqo subxaanahu jalla wacala ninka isagana ilaahay ha u soo noqdo nin reer la qaba ayuu fasahaadiyey cuquubo adag baa ku soo aroortay ninka reer la qaba u daba mara reer xaaskiisa waxaa weeyaan cuquubo khaas abuu nabigu u sheegay iyo ninka ka zinaysta gabar deriska ah iyo nin maqan xaaskiisa ninka ka zinaysta cuquubo gooni ahoo ka ziyaadsan zinada caadiga cuquubadeeda ayuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam ilaahay waxaan ka baryaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu ilaahay naga toobad aqbalo su'aalaha noocan oo kale ah markay yimaadaanna waxaan jeclaan lahaa inay u tagaan dadka u dhow ee culummada ah ee meeshay joogaan jooga oo si hoos a gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye arrintaada asturo oo culummada maxaa la yidhahdaa oola tag dadkana si ayna u noqonin yacnii inaanu buunbuuninayno xumaantayna arrintu ayna u noqonin bulshada oo annagoo wax daaweynayna aanan fasahaad ugu beerin wallahu aclam maasha allah jazaaka allahu khayru waxsan allahu ilayka shuuqna alfaadil alla subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo hana ku wanaajiyo ha kula soo saaro maca nabiyina wasidiiqina washuhada waxasan ulaahi ka